بسم الله الرحمن الرحيم مدن يل يمروين ومهد آدم بوتان يمر كله كل فردي عن أما عشر كان واحد كوس وبندق الدونة هدو الله يلاهدو وحصو سارك سيدا أن أقنا هاي موضوع إنه سيجود هاني دو حكو سابسيني هاي سوقينتا وحانو سو أرقناي dhexitaanka isku jirka suuqgeynta oo aanu sameyn hordhac dabadeedna aan si tafaasiil leh ama si hoose aan u faahfaahinay qeexitaanada kala duwan ee qorayaasha caalamka ee ku takhasusay maadada suuqgeynta ay sameeyeen. Hadda waxaanu gudagalnay inaanu si gooni-gooni ah u baranno isku jirka suuqgeynta ama afarta qaybood ee suuqgeynta, kuwaas oo kala ah wax soo saarka, goobta ganacsiga, qiimaha iyo suuqgelinta. Sidaad ogtihiin mudanayaal iyo marwooyin, qaybaha kala duwan ee suuqgeynta afkaar iyo aragtiyo kala duwan baa ku soo arooray. culimada ku takhasusay suuqgeynta qayb waxay aaminsan yihiin afar qaybood, qayb waxay aaminsan yihiin shan qaybood, qaybna waxay aaminsan yihiin todoba qaybood inay suuqgeynta u kala baxdo. Haddaba annagu casharkeennan isku jirka suuqgeynta waxaanu si gooni ah ugu baranaynaa afarta qaybood ee suuqgeynta, todobada qaybood ee suuqgeynta, iyo shanta qaybood waxaanu uga soo hadalnay hordhacyadii qeexitaanada aanu ku soo qaadannay casharadii hore. Hadda kalfadhigan waxaan baran doonaa wax soo saarka iyo qaybihiisa kala duwan iyo laxanka suuqgeynta ah ee daruuriga ah inuu qofka suuqgeeyaha ah ama iibiyaha ahi uu la yimaado si uu wax soo saarka u iibin karo. Soo dhowaada. Ugu horreyn, hordhac. Mowduucan wuxuu ku saabsan yahay wax soo saarka. Soo jeediyuhu waa aniga Mahad Aadan Bootaan. Anigu waxaan ka socdaa shirkaddan Takhtarka Ganacsiga Soomaaliya. Shirkaddan waa shirkad ka shaqeysa la talinta iyo horumarinta ganacsiga. Intaa kadib waxaanu gudagelaynaa bal ahdaafta casharkan. Casharkan waxa uu ku barayaa qeexitaanka wax soo saarka iyo wuxuu wax soo saarku yahay, isku jirka wax soo saarka, qaybaha kala duwan ee wax soo saarka uu ka kooban yahay, noocyada kala duwan ee wax soo saarka. Waa maxay wax soo saar? Halkan waxaan soo qaatay laba qeexitaan oo kala duwan. Wax soo saarku waa badeeco ama adeeg uu bixiyo ganacsi, shirkad ganacsiyan mid dhexe. Tusaale ahaan, joog kaba ah, adeega duulimaadka, taleefanka gacanta lagu qaatay moobilka, iyo wixii la midka, dhammaantood waa wax soo saar muhiim ah oo aanu iibsanno, maxaa yeelay baahideena joogtada ah ayay daboolaan wax soo saarkaasi. Wax soo saarka waxaa lagu sifeyn karaa sida halkan ku cad. Kurjad faa'iidooyin ah, kuwaasoo uu suuqgeeye ama iibiye ka iibiyo qof macmiil ah. Halkan waxaa la tilmaamayaa wax soo saarku inuusan hal faa'iido ahayn, laakiin uu leeyahay faa'iidooyin kala duwan. Dib ayaan ka baran doonaa isla casharkeennan wax soo saar walba wuxuu leeyahay faa'iidooyin kala duwan oo baahiyo kala duwan daboolaya. Qeexitaankan waxaan ka soo maanguuriyey ama ka soo qaatay Philip Kotler oo ah qoraa caan ah oo ku takhasusay maadada suuqgeynta. Sidaas la mid ah, Dr. Nicky Smith oo ah nin madax ka ah barashada cilmiga farmashiga ee jaamacadda Mississippi ayaa sidoo kale isagu wuxuu leeyahay wax soo saarku waa faa'iido ama natiijo fiican, taas oo keenta macaamiishu inay
kula tacaamulaan isla markaasna isticmaalaan badeecada ay aad iibinayso. Mudanayaal iyo mar weyin, waxaan jeclaan lahaa qeexitaanada inaan halkaas uga baxo. Halkan labadan qeexitaan waxay isku raacayaan wax soo saarku inuu yahay wax faa'iido leh isla markaana daboolaya baahiyo, waana sababta keenaysa qofka macmiilka inuu iibsado. Qofka macmiilka wuxuu doonayaa baahidiisa wax soo saar daboola, waana sababta uu u bixinayo kharashka. Waxaanu halkan ku baranaynaa sidoo kale isku jirka wax soo saarka. Waxaanu soo sheegnaa wax soo saarku inuu leeyahay faa'iidooyin kala duwan. Haddaba waxaan rabnaa halkan inaan baranno maxay yihiin faa'iidooyinkaas kala duwan. Wax soo saar walba, ama ha ahaado wax soo saar la taaban karo sida kombyuutar, mobile iyo wixii la midka ah, ama ha ahaada adeeg sida dhakhtarayn iyo talabixinno, waxay leeyihiin qaybo kala duwan ama faa'iidooyin kala duwan. Qaybaha kala duwan waxaa ka mid a qaybta koowaad, qaybta aasaaska ah oo luqadda afka qalaad lagu yidhaha core party, qaybta la taaban karo oo afka qalaad lagu yidhaha tangible party, qaybta dheeriga ah oo afka qalaad lagu yidhaahda augment party, iyo qaybta ugu dambeysa oo ah hanaqaadka ama potential party. dhegeystayaal iyo daawadayaal, si aad u fahantaan qaybaha kala duwan ee wax soo saar walba uu leeyahay, waxaan soo qaadan doonaa tusaalooyin kala duwan, bal aan u guda galno tusaalaha ugu horeeya. Ka soo qaad, wax soo saarku ama wax soo saar walba wuxuu ka kooban yahay afartan qaybood. Wax soo saar aan afartan qaybood lahayn ma noqonayo wax soo saar baahi daboola. Ama ha ahaada moobilka gacanta, ama ha ahaada baabuur la wado, ama ha ahaado dhar la xirto, ama ha ahaado dhakhtarin, ama ha ahaado la talin, ama ha ahaado adeeg duulimaan, wax soo saar walba wuxuu leeyahay qayb aasaasi ah. qaybta aasaasiga maxay tahay? Qaybta aasaasiga waxa weeye faa'iidada daruuriga ah ee qofku uu wax soo saarka ka helayo. Tusaale ahaan, haddii anigu aan kaar ka furto shirkadda Golis oo ay number isiiso, kaarkaas aan ka furto ama nambarkaas shirkadda Golis ay ii furtay, faa'iidada aan ka helaya waxay tahay inaan yeesho number la iga soo waco aniga, isla markaana aniguna dadka aan ka waco. Waxaa lii leeyahay mahad nambarkiisa noo sheeg, mahad nambarkiisu waa 7826, meeshaasaa laga helaa. Qof walba meeshaasuu iga soo wacayaa, aniguna qofkii aan doono nambarkaasaan isticmaalaya oo ka wacaya. Kaarka aan ka furtay ama nambarka Golis ay siisay, faa'iidadiisa aasaasiga waxay tahay inuu yahay address la iga helo, meel la iga heli karo haddii la ii baahdo. Qaybta la taaban kara maxay tahay? Qaybta la taaban kara waa lafta yar. Lafta yar waa qaybta la taaban karo. Maxaa dheeri ah? Sahalku waa dheeri. Taleefanka kaarka sahal la'aan waa isticmaali karaa, sahal in la igu furo waa dheeri. Internet inaan ka galo internetka in la igu furo waa dheeri, waa adeeg dheeri ah oo aan ku jirin. Qaybta ugu dambeysa oo ah qaybta hanaqaadka, hanaqaadka waxa weeye mustaqbalka wax soo saarkani uu leeyahay inuu horumar sameeyo. Xaqiiqdu waxay tahay shirkadda Golis markii ay taleefanadan landline-ka iyo gacanta bilaabaysay, ma jirin sahal, internetna ma jirin. Horumar ayuu wax soo saarku sameeyey. Shirkadda Golis waxay ku guuleysatay nambaradeeda inay sahal u furto oo qofku lacagtii ku kaydsan karo kana diri karo. Waxay fududeysay in macaamiishu ay lafta Goliska ah internet loogu furo. Halkaa waxaa ka muuqata qaybta hanaqaadka, kaarka Golis ama nambarka Golis waa mid socda oo horumar sameynaya.
mustaqbalka soo socdana horumar buu samaynayaa, oo halkaas way muuqataa, shaki kuma jiro. Way dhacdaa wax soo saaro, qaybta hanaqaadka ay ka maqan yihiin, waana wax soo saarada iyagoo suuqa ka baxa inta badan, maxaa yeelay waa looga guuleystaa tartanka. Tusaale waxaan usoo qaadan karnaa sidoo kale mobilkan oo ah taleefan gacanta. Taleefankan gacanta wuxuu leeyahay faa'iido asaasi ah. Faa'iidada asaasiga maxay tahay? Faa'iidada asaasigu waxay tahay inaan kaar inta soo furto gashto, oo aan isticmaalo, oo aan ciddaan doono kuwaco dal iyo dibadba, inuu ii suurtageliyo kaarkayga inuu on noqdo, ii shidnaada mar walba, la isoo wici karo. Waa faa'iidada ugu horreysa aan ka helayo taleefankan. Qaybta la taaban kara maxay tahay? Waa laftaan. Mobilka waa mobil qurux badan, gacanta lagu qaadanayaa, jeebka lagu qaadanayaa, dukaanka markaan tago gacanta la ii gelinayaa, markaasaan lacagta bixinayaa. Muuqaalkiisan iyo laftaan iyo quruxdan waa waxa la taaban kara ee aan wato. Waa taleefon, waa taleefon gacantan ku wataa, waa wax la taaban karo, waa wax soo saar la taaban karo, waa badeeca la taaban karo, waa qaybta ama faa'iidada la taaban kara, waa taas. Sidoo kale wuxuu leeyahay wax dheeriya ama qayb dheeriya. Dheerigu maxay tahay? Internetkan ka geli karaa, waa dheeri. Maxaa yeelay anoon internetka ka gelayn ayaan taleefankan waxaan u isticmaali karaa inaan inta laf geliyo ciddaan doona ka waco, ciddii doontana iga soo wacdo. Idan inaan internetka ka galo, inaan haddii alla kuroon yahay muusig ku dhegaysto, inaan haddii alla kuroon yahay Facebook-ga ka galo, waxaasoo dhan waa adeeg dheeri ah oo ay shirkadda taleefankan soo saartay iPhone ay siisay weeye, oo igu soo jiidanayso si taleefankeeda aan u laasima inaan isticmaalo. Tan ugu dambeyso ma leeyahay qayb hanaqaad? Waa leeyahay. iPhone waa shirkad caalamiya, taleefanno hore oo fara badan bay soo saartay oo qiimo leh, taleefanno kale soo cusboonaysiisay, noocaan bay soo saartay, noocyo kalena way soo wataa oo waxay ka mid tahay shirkadaha ugu cadcad suuqa taleefanada caalamka oo dhan way ka dhex muuqataa. Mudanayaal iyo marwooyin, su-aashu waxay tahay maxaanu doonaynaa inaanu u baranno waxyaalahan kala duwan? Sababta aan u baranayna maxay tahay? Faa'iidooyinka wax soo saarku u leeyahay. Qof walba oo ganacsada ah ama badeeca ha iibiyo ama adeeg ha iibiyo, waxaa muhiim ah inuu yaqaana waxa uu iibinayo. Si gaar ahaaneed ganacsatada badeecada iibinaya, badeecada waa waxa la taaban karo, noocu doona ha ahaada kombyuutar, mobile, raashin, baabuur, wax allaala wixii la taaban karo, waxaa loo baahan yahay inay bartaan wax soo saarkay iibinayaan, inay bartaan qaybta aasaasiga ama faa'iidooyinka aasaasiga wax soo saarkay iibinayaan, inay bartaan qaybta la taaban karo ee wax soo saarka iibinayaan, inay bartaan adeega dheeriga ah ee wax soo saarka ay iibinayaan uu leeyahay, inay bartaan hanaqaadka ama mustaqbalka wax soo saarkooda uu leeyahay inuu horumar samayn karo. Haddii qofka ganacsadaha ama suuqgeeyaha uusan baran qaybaha kala duwan ee wax soo saarka, way ku adkaanaysaa inuu suuqgeeyo ama uu dadka ka iibiyo. Dalkeena Soomaaliya, qaybta farsamada wax soo saarka waa nagu yaryahay, warshado ma haysano. Inta badan waxaan badeecada aan isticmaalno weliba waxaan electronicska, qalabka korontada ku shaqeeya, iyo waxyaalaha xataa daruuriyaadka intooda badan waa lasoo dejiyaa, dibadaa laga keenaa. Taasi waxay nagu tahay ama ganacsatadeena ku tahay dhibaato, sababta oo ah maadaama aan dalka gudihiisa lagu sameyn,
way adag tahay, waqti badan bayna ka qaadanaysaa ganacsatadu inay bartaan wax soo saarkay keenay. Maxaa yeelay midda koowaad dalkii gudihiisa laguma sameyn, midda labaad dalal ajanabiya shisheeya soo sameeyey, af luuqa af qalaad bay ku qoran yihiin faa'iidooyinka iyo waxa uu leeyahay badeecadu, waxaa suurtagala caqabad xagga luuqada luuqadahaas ajanabiga inay jiraan oo ay adag tahay qofka ganacsadaha inuu akhriyo uu barto warqadaha la socda ee loo yaqaana leafletka ama warqadaha yaryar ee badeecooyinka la raaciyo ee ka waramaya faa'iidooyinkooda kala duwan, way ku adag tahay ganacsatada inay bartaan. Weliba dhibaatadani waxay si gaara u taabanaysaa ganacsatada ka ganacsada ama ka mushtara badeecada la taaban karo. Maxaa yeelay dadka adeega iyagu ku lug leh way fududahay inay bartaan. Dhakhtarku adeeguu bixinayo inuu ka sheekeyn karo qeybihiisa kala duwan way fududahay, ama qofka sooggeeyaha ee adeega dhakhaatiirta ka waramaya way u fududahay. Maxay ugu fududahay? Sababtoo ah wax soo saarka adeegu isla meeshaasu ka dhacaya. Adeegu adeeg inta lasoo qaada bac lagu soo rido halkan la keeniya maaha, laakiin wax soo saarka adeegu wuxuu ka dhacayaa isla meesha lagu qaabilaya qofka wax soo saarka qaadanaya ama helaya faa'iidada. Sababtuna waxay tahay runtii badeecada iyo adeegu dabeecadaha waa ku kala duwan yihiin, taasina waxay keenaysaa laxanka aan suuqgeyntu inuu kala duwanaado. Taasi waxay keenaysaa sidoo kale in marka laga hadlayo qeybaha kala duwan ee badeecada wax soo saarku uu ka koobnaanayo in siyaabo kala duwan loo fiiriyo. Maxaa yeelay midna waa la taaban karaa, midna lama taaban karo. Wax soo saar walba wuxuu leeyahay sidaan hore u sheegnay isku jir, isku jirka qeybaha kala duwan sida qeybta asaasiga, qeybta la taaban karo, qeybta dheeriga ah, qeybta hanaqaadka. Wax soo saaradu inta badan waxay ka midaysan yihiin saddexda qeybood ee hore. Mid walba asaasi waa leeyahay oo fawaa'id loo soo saaray ama baahiyo uu qancinayo bini aadamku qabo ayaa jira, ama xayawaanku qabo. Qeybta la taaban karo, adeegu qeyb la taaban kara ma laha, laakiin haddii xataa saa loo fiiriyo adeegu waa leeyahay qeyb la taaban karo. Maxay tahay? See u tahay haddaad dhakhtar tagto warqad baa lagu soo qoraya, warqadda prescriptionka ah waa wax la taaban karo. Sidoo kale qeybta dheeriga ah, adeeg ama badeeco aan wax dheeriga lahayn ma jiro. Dheerigu wax kale ma aha, waa adeeg siyaado ah oo ganacsigu ama ganacsatadu ay sameyso, ay u sameyso dadka iibsadayaasha ah. Danta laga leeyahay ay tahay in dadka lagu soo jiito. Inta badan ganacsiga hormaray ama hana qaaday ama ku guuleystay inuu furto quluubta macaamiishiisa, qeybta dheeriga ah kama maqnaba, waa leeyihiin. Laakiin ganacsatadeenna maxalliga ah ee dalka Soomaaliya waxaabad moodaaba inay qalad badan ka fahamsan yihiin qeybta dheeriga ah. Qeybta dheeriga ah wax kale ma aha, waxa weeye qofkii badeecada uu iibsado mooyaane wax siyaada inuu helo. Tusaale ahaan, haddaan qol ka kiraysto hotel Juba ama hotel Maka Almukarama magaalada Muqdisho ama hotel Aljasiira, hotel Ambassador Hargeysa, in la iin keeno cunno free ah waa wax dheeriga oo aanan anigu iibsanayn. TV in la ii shido oo aan akhbaaraadka daawado waa adeeg dheeriga. Internet qolka in la ii soo geliyo oo aan qolkayga qadka ka galo waa adeeg dheeri ah. Ogow, hoteelku waxay u badan tahay adeega internetka iyo TV-ga inuu iga qaadin. Laakiin macnaheedu waxa weeye kusoo dhowo hoteelka, hoteelkeena joog, wax allaala waxaad doonta waad ka helaysaa. Haddaba inta badan badeecadu
saddexda qaybood way leedahay. Aasaasiga iyo qaybta 15-kan iyo qaybta dheeriga way wada leeyihiin, hanaqaadka laakiin waa ku kala duwan yihiin. Maxaa yeelay waxay ku xiran tahay shirkadda wax soo saarkan samaynayso, mustaqbalka dhaqaalaha ay haysato, dadka maamula awooday u leeyihiin inay hormariyaan badeecada. Adeeggu isagu qaybta 15-kana ma laha, laakiin wuxuu leeyahay aasaasiga ah, qaybta dheeriga ah iyo hanaqaadkaba waa yeelan karaa. waxaa suurtagal ah haddii adeeggu yahay mid ay gacanta ku hayaan dad iyagu fadhiid ah oo aan horumar samayn karin, inuu aasaasiga wuu yeelanayaa, qaybta dheeriga ahna wuu yeelanayaa, laakiin qaybta hanaqaadka ma yeelanaya. Maxaa yeele adeeggii waxaa gacanta ku haya dad aan ahayn dad firfircoonan awood u lahayn inay horumar ka sameeyaan adeegga. mudanayaal iyo marwooyin, waxaa lama huraana oo lagama maarmaan ah qofka ganacsadaha ah ama suuqgeeyaha ah ama iibiyaha ah inuu awoodi karo inuu sharaxaad ballaadhan oo faahfaahsan ka bixiyo qaybaha kala duwan ee badeecada ama adeegga uu ka kooban yahay. Taa macnaheedu waxa weeye, iibiyuhu qof caadiya ma ah, suuqgeeyuhu ma aha qof caadiya, waa well educated, qof si fiican badeecadan u yaqaana oo ka badiya dadka caadiga ah. Waxaa loo baahan yahay qofka suuqgeeyaha ama iibiyaha ah inuu awoodi karo inuu qofka macmiilka ama iibsadaha jeclaysiiyo badeecadii, se u jeclaysiinaya. Wuxuu ka warramayaa qaybta aasaasiga ah oo ah core partiga ama core productiga, oo ah faa'iidada aasaasiga ee wax soo saarkan uu leeyahay. Ka soo qaal iPhone mobile-ka, iPhone-ka ahaa, waxtarka uu leeyahay qofka u sharaxaya, oo xaqiiqdu ay tahay waa baahida ugu weyn ee qofka iibsanaya uu qaadanaya, waxay tahay in lagala soo xiriiro telefoonka, inuu muddo haysan karo. Astaamo iyo wanaag gaara inuu dheer yahay telefoonada, inuu sharaxi karo hadday jiraan. Halkan waxa weeye qofka suuqgeeyaha ahi qofka been u sheegi maayo, qofka wuxuu wax ka iibinayo been uma sheegaya, runtu u sheegayaa. Sidoo kale waxaa la rabaa inuu sharaxaad ka bixiyo qaybta 15-kana, sida loo furfuro batteriga, inta kaari geli karta, meesha mimarigu galo, waxaasoo dhan qaybta 15-kana waa inuu aqoon u leeyahay maaragtaayo sida qofka loo tustuso. adeegyada dheeriga ay taleefanku dheer yahay taleefanada kale, waa in sidoo kale suuqgeeyaha ama iibiyuhu uu awoodi karo inuu u sharaxo qofka macmiilka ama qofka iibsadaha ah ee la farmuuqay. Haddii qofka suuqgeeyaha ama iibiyaha uu ku guuleysto inuu barto 4 qaybood ama 3 qaybood, haddii adeeg tahay ee wax soo saarka uu iibinayo, waxaa fududaanaysa inuu wax soo saarkii si fudud u suuq geeyo, isla markaana uga iibiyo macaamiisha la farmuuqay. Halkan farmuuqa waxaan ka wadnaa waa target customers. ogow, dadka macaamiisha ahi waa dad aqoon leh, intooda badan waxay raadinayaan way yaqaanaan. Markay badeeca raadinayaan, waxay raadinayaan tayo gaara, waxay raadinayaan badeeca mar dhow soo baxda oo dheydka uusan dhicin. Waxaa suurtagala aqoonta aad isleedahay umalaha aqoon ka badan inay u leeyihiin. Qofka suuqgeeyaha waxaa looga baahan yahay inuusan fududaysan qofka macmiilka ah, qofka macmiilka ah ha u qaadan inuu jaahil badeecadan ka yahay, hana u qaadan inuu yaqaano badeecada. Laakiin waxaad ka soo qaadaa inuu yahay qof adalti ah oo garan kara waxa aad sheegayso. Taasi waa midda ku tusinaysa
inaad kow adigu marka hore barato iibiyow ama suuqgeeyow adigu si fiican wax soo saarka qaybihiisa kala duwan u baro si aad u suuq geyso oo aad qofka macmiilka uga iibiso. halkan waxaan galaynaa noocyada kala duwan ee wax soo saarka. wax soo saaradu waa kala duwan yihiin, mid waa daruuri, mid daruuri maaha, mid si gaara loo sameeyaa oo dad gaara qaata oo baahiyo gaara ayuu daboolaa. wax soo saarka daruuriga ah waa iska cad yahay. wax soo saarka daruuriga ah waa raashinka la cuno ee joogtada ah, cabitaanada, iyo wixii la halmaala. wax soo saarada noocaas oo kale ah waa daruuri, isla markaasna inta badan dadka iibsadayaasha ah ama macaamiishu waqti badan kuma dhumiyaan inay macluumaad badan raadiyaan, maxaa yeelay kharashka ay uga baxaya ayaa wax yar ah. sidaas awgeed, weli qofka macmiilka mar walba isagu wax fiican buu raadinayaa, laakiin markay noqoto iibsashada, daasad caana ah oo $4 joogta, iyo marka aan isu barbar dhigno iibsashada baabuur $3,000 jooga, qofka macmiilka ahi go-aan qaadashada inuu iibsado daasadda caanaha ah waxay ku qaadanaysaa wax ka yar 20 daqiiqo wax la mid ah. waxaa suurtagal ah inuu qofka iibiyaha ah ama suuqgeeyaha ah ka wareysto caanahan goorta la soo saaray iyo inay caruurta u fiican yihiin. hadduu hore u iibsan jiray horuu ka qaadanayaa, uma baahna inuu weydweydiiyo. sidaas awgeed, maadaama wixii ay daruuri yihiin isla markaasna macaamiishu ay si joogta ah u iibsadaan, qofka suuqgeeyaha ama iibiyaha ah looma baahna inuu xoogga saaro waxa weeye maaragtaayo in badan inuu ka barto. xaqiiqatan wuu baranayaa, laakiin waqti badan kuma dhuminayo. oo danta waxay tahay qofka macmiilka maadaama waxaan si joogtaa u qaato wuu yaqaanaa, is-afgarad baana jira, heshiis waa lagu yahay, tayada waa laisla meel dhigay, qiimaha waa lagu heshiis yahay, qofkii qiimaha horuu ka bixinaya gorgortan ma jiro, maxaa yeele horuu u qaadan jiray. sidaas awgeed, suuqgeeyaha waxaa looga baahan yahay badeecadii ama adeegii inuu diyaariyo bis. markaad rayis la gasho ee aad doonaysa inaad timaha jarato, waxay u badan tahay inaadan dhihin inteed iigu jaraysaa, horaad ka fadhiisanaysaa, horuu kaaga jaraya. maxaa yeelay waxaa laga yaabaaba 2 bilood ama bishii inaad mar tintaada jarto ama 2 bilood inaad mar tinta jarto. sidaas awgeed, waad baratay, waxaadna inta badan tegaysaa meelo aad ku kalsoon tahay. sidaas awgeed, qofka iibiyaha ah ama tinta jaraya oo ka shaqaynaya meeshaas timajaraha ah uma baahna inuu qofka u sharaxo, inuu yidhaahdo saasaan kuu yeelaya, saasaan kuu yeelaya. waxa weeye qofkii waa og yahay, horey isku barteen, dhowr mar buu u yimi, waa ku qanacsan yahay. marka waxba loogama baahna suuqgeeyaha ama iibiyaha inuu waqti badan ku dhumiyo barashada adeega, laakiin waxaa looga baahan yahay meeshaan suuqgeeyuhu inuu xoogga saaro tayada qaybta la taaban karo iyo faa'iidada qaybta asaasiga. hadday badeecad tahay, inuu ku dadaalo badeeco tayo leh oo nadiifa, oo aan dhicin, oo meel kulul aan la dhigin, oo aan dhaawac soo gaarin, inuu qofkii u keeno halkaa inuu ka dadaalo, inuu ilaaliyo in badeecadani ay tahay mid daboolaysa faa'iidada la raadinayo aasaasiga ah. caana dhacay dadka ha u keenin. markay adeega noqoto, qaybta la taaban kara lama haya, laakiin tayada adeega in xoogga la saaro. rayislaho kale ee dadka macaamiisha u imanaya ee uu u shaqaynayo inuu si fiican tinta ugu jaro, inuu ka hagaajiyo qalabka ugu xiirayo, inuu iska ilaaliyo inuu ka jeermis dilo, sakiinta dadka loogu xiiro inuu mid cusub ka dhigo oo uusan sakiin hore
qof hore sakiin loogu xiirin inuuse qofka ugu xiirin, waxaasoo dhan waa waxyaalaha looga baahan yahay inuu la yimaado qof, la yimaado suuqgeeyaha ama iibiyaha ka ganacsanaya wax soo saarka daruuriga ah. waxaa jira wax soo saar isagu aan daruuri ahayn, waxaa ka mid a baabuurta, waxaa ka mid a kaamirooyinka, waxaa ka mid a dhalada telefishinka laga daawado. wax soo saaradan iyagu daruuri maaha, islamarkaasna qofka macmiilka ah kuma degdego inuu iibiyo. tani waxay u baahan tahay suuqgeeyaha ama qofka iibiyaha ahi inuu waqti badan geliyo inuu barto qaybaheeda kala duwan, qaybta aasaasiga, qaybta la taaban karo, qaybta dheeriga ah iyo hanaqaadkaba, inuu si fiican u barto. maxaa yeelay waxa weeye qofka macmiilka ama iibsaduhu markuu ku yimaado, waa inaad awoodi kartaa suuqgeeyow ama ganacsada ama iibiyow, waa inaad awoodi kartaa inaad qofka ku dhaliso inuu kaa iibsado badeecada. si fiican ugu sharax qaybta aasaasiga, u sharax oo ka jaahil bix su-aaluhu ku weydiinayo. qaybta la taaban kara tus inaysan dhaawac lahayn, inay cusub tahay, waa inaad awoodi kartaa inaad si farsamaysan inaad uga waranto. halkan waxaa soo gelaya damaanad qaadkii baa soo gelaya, inaad damaanad qaaddo sheegani inuusan ahayn shay iska halaabaya oo cillad isaga imaanaysa inuusan ahayn. sidoo kale waa inaad awoodi kartaa inaad sheegto adeega dheeriga ee badeecadu ama adeegu leeyahay, qaybta dheeriga ah maxaa dheeriya, waa inaad sheegtaa. tusaale ahaan, haddaan iibsanayo armaajo weyn oo midaan guryaha la dhigto kutubta lagu keydiyo, qofka ganacsada ama iibiyaha ahi adeega dheeriga ee uu siin kara waxay tahay inuu yidhaahdo annagaa kuu rakibayna, maxaa yeelay armaajadu waa furfuran tahay, inuu yidhaahdo rakibaadda lacag lagama rabo, annagaa kuu rakibayna, waa adeega dheeriga ah. sidoo kale waxaa loo baahan yahay inuu hanaqaadka ka sheekeeyo, in shirkadan wax soo saarkan waxaa soo saaray shirkad magaceeda noocaas la yidhaahdo, waa shirkad waxa weeye wax soo saarada ama adeegyada ay qabato tayo ayaa lagu yaqaanaa suuqa, waxay ka mid tahay shirkadaha ugu cadcad. taasi waxay ku dhalinaysaa qofka macmiilka xataa iibsashada badeecadan in maaragtaayo ay isaga ku dhiisa ay sharaf u tahay. sababtoo ah markaad tidhaahdo qofku markuu yidhaahdo iPhone baan wataa iyo mobil kaloo aan la aqoon oo mobilada meelaha dhulkan Aasiya lagu sameeyey, xoogaa waa kala qiimeyn badan yihin. iPhone waa taleefan sare, xoogaa qofku halkaas wuxuu ka helayaa buurnaan yar, qof wax macquula wata oo tayo leh. ugu dambeyntii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu ka hadlaynaa wax soo saarka gaarka ah. wax soo saarkan gaarka ah isagu alaaba saas looma iibsado, waxaana iibsada dad kooban oo dana gaara iyo baahiyo gaara doonaya inay daboolaan. wax soo saarada gaarka ah ee afka qalaad lagu yidhaahdo speciality product, labadii hore mid wuxuu ahaa daruuri, midna wuxuu ahaa midaan daruuri ahayn. kan daruuriga ah afka qalaad waxaa lagu yidhaahdaa conveniency products, meesha midka aan daruuriga ahayn loo yaqaano shopping products. wax soo saarka gaarka isaga speciality product baa loo yaqaanaa afka qalaad lagu yidhaahdaa, ama af ingiriisiga. wax soo saarka noocan oo kale waa sida diyaaladaha, maraakiibta, dahabka, weliba luulka iyo dheemanka. wax soo saarada noocaas oo kale ah lacag qarash aada u badan baa gala, dadkuna uma wada baahna, maxaa yeelay daruuri maaha. daruuri waa waxa bini aadamku uusan ka maarmi karin, haddii waxa laga maarmi karo daruuri ma aha. qofka suuqgeeyaha ama iibiyaha ah
sida uu xoogga u saarayay inuu ka warramo wax soo saarka aan daruuriga ahayn ayuu uga warramayaa wax soo saarka gaarka ahna. Bal sidoo kale halkan waxyaalaha dheeriya waxaa ka mid ah diyaarad waa lacag aada u fara badan, cid walbana ma iibsato, ama shirkad baa iibsanaysa ama dowlad baa iibsanaysa, markab ama shirkad weyn baa iibsanaysa ama dowlad baa iibsanaysa, dheeman iyo dahabka lacagta badan jooga ma aha wax cagtu ku badan tahay ama gacantu ku badan tahay. Maxaa yeele dhaqaale badan baa ku baxaysa. Qofka suuqgeeyaha waxaa looga baahan yahay inuu si aada u qoto dheer u barto qaybaha kala duwan ama fawaa'idda ama faa'iidooyinka kala duwan ee wax soo saarada noocan ay leeyihiin. Waxaaba jirtaba shirkadaha diyaaradaha sameeya dad waxaa jira si gaara loo baro oo lagu tababaro suuqgeynta. Dadkaas waxaa la baraa diyaaraddu qaybaheeda kala duwan iyo qayb walba waxqabadka uu leeyahay, adeegyada dheeriga ah, qaybta la taaban karo, hanaqaadka, qaybta hanaqaadka potential products, waxaan inuu horumar samayn karo, waxaan inuu jiri karo intii la doono. Haddii aan inta diyaarad iibsada diyaaraddan ee suuqa ka baxdaba oo matoorkeedu uu islamarkiiba daxalaysanayo ama moodadu islamarkiiba ay of noqonayso, waqti ku dhumi maayo. Laakiin haddaan ogahay boqolka sano ama labaatanka soddonka sano soo socda diyaaraddan inay noqonayso, inay tahay brand new ama nooca suuqa ku jira, wuu iibsanayaa qofka macmiilka ama iibsadaha raadinaya inuu daboolo baahidaas. Mudanayaal iyo marwooyin, aada iyo aada baad ugu mahadsan tihiin dhegaysiga iyo daawashada aad daawateen bandhiggan. Fadlan wixii su-aalo ah waxaad ii soo dhigtaa qaanada aqoon isweydaarsiga ee Moodle-ka. Waa mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.